Assalamu alaikum waxaa lagu soo dhaweeyay video cusub oo studio access laga dhex sameeyay magacayga waa ladan maanta waxaan isku tijaabinaynaa ina music ama gurbaan ka sawirna heestan ugu horeysa hadda nooshada heestan hadda rabtidna heesa la ciyaari kartid waaye laakiin waxaan rabaa inaan ka fikirtid waxa ugu horeeya oo maskaxdaada ku soo dhaco marka heestan maqashid ani heestan marka maqlo waxaa igu soo dhacda reerkan oo dhan oo guri isla joogo oo cunto isla cuniyaan qorax oo banaanka jirto adig ka sii fikir heestan anigana hees labaad aan ushada heestan hadaa rabto waa la ciyaari kartaa heestan markaa maqlo waxaa ka fikiraa qof inuu na daba carareeyo cabsi oo kale wax cabsi aan ka fikiraa inaan meel ka carareeyo inuu qof idaba carareeyo saasaa dareemaa adii sidaa dareenta kasii fikir ama heesta la ciyaar haddaa rabti inaad la ciyaartid aniina hees saddexaadaa nooshadaa heestan markaad dhegaysatid waxaa ka fikirtaa kalarka maskaxdaada ku soo dhaco ani heestan markaa maqlo kalarka ugu horeeya maskaxdeeda ku soo dhaco waxa waaye kalar cagaar soo ani waxaa sameynayaa qalin aa guriga ku yaala ama waxa guriga ku yaala isticmaali kartaa aniga board aa meesha i yaala iyo qalin oo cagaara heesta soo qalinka cagaarkaa qaadana boardkaa qaadana heesta aad dhegaysana heesta sidaa maqlo aa gacanteeda intaa la qaado aa la sawira heesta heesta gurbaan kalaa lagu soo daray ma maqashaa gurbaankaas labaad ani wuxuu ila egyahay inuu guduud yahay guduudaa soo baxsana waana la sawiraa gurbaankaa maqlo hees labaadaa nooshada adiina heestaasna la ciyaar oo fiiri inaa sawirkaa sawiraysid inuu wax ka bedelo heestan heesta koraa unoo qaada bluugu heestan ila egyahay aniga hadda maanta meesha saa ugu ekeenaynaa heesta waa noo daminaya haddaa adii iyo dadka kale guriga isla joogteen ciyaartan wax ka fahamteen ama wax ka garateen maasha allah